a kaliam mabaabe ayaa lagu waramayaa in ganaax lacageed oo xooggan la, la duldhigay kulan kasta uu ciyaarayo koobka adduunka ee sanadkan maxay tahay sababta ganaax lacageed loo duldhigayo ciyaartooygan barnaamijkana maanta ayaynu ku qaada dhigi doonaa ha yeeshee daawada intaynaan barnamijka u gudagelin haddaa jalaka ku cusub taayn muuqaalkanlgare kusoo dhowaada barnaamijka xidiga faransiiska kayliam mababe ayaa lagu waramayaa in ganaax lacageed oo xooggan la duldhigayo kulan kasta uu ciyaarayo koobka adduunka ee sanadkan ka dhacaya dalkaasi qatar saddex i labaatan jirkan ayaa wacdaro ka dhigaya koobka adduunka sanadkan maadaama uu dhaliyay shan gool oo uu ku hogaaminayo gool dhalinta isagoo maanta dhaliyey laba gool kulankii an france garaacday boland ee ay ugu soo baxeen wareegga siddeeda koobka adduunka mabaabe ayaa muhiim u noqonaya xulka lesbluws oo doonaya inay difaacdaan koobka adduunka oo ay ku guulaysteen sanadkii labadii kun iyo sideed yo tobankii weeraryahanka b s g oo ku guulaystay abaalmarinta xiddigga garoonka ee kulammada denmark australiya iyo booland ayaa si ku talagal ah u doonaya in wixii hadal a uu ku sameeyo garoonka mabaabe ayaa diiday inuu la hadlo warbaahinta maadaama uu doonayo inuu ciyaartiisa diiradda saaro beddelkii uu wajihi lahaa su-aalo la xidhiidha mustaqbalkiisa b s g laakiin sidoo kale wiilka dahabiga ayaa doonaya inuu ka fogaado inuu xayaysiiyo shirkadda khamriga ee viva bahwadaaga lal ah ee loogu yaqaano berwese kuwaasoo magacooda ku qoray abaal marinta xidigga garoonkajaa likwebi ayaa sheegtay in mabaabe uu qariyey magaca shirkadda khamriga sawir kasta oo laga qaaday abaalmarinta maadaama uusan doonaynin inuu khamri u xayasiiyo taageerayaashiisa go'aanka mabaabe uu ku qariyey magaca shirkadda khamriga islamarkaana uu ku diiday inuu waraysi bixiyo isagoo abaalmarinta kor u haya ayaa laga soo dhoweeyey dunida muslimka iyadoo qatar ay sidoo kale diiday in hamri lagu iibiyo e goromada dhexdeeda inta uu socdo koobka adduunka ee sannadkan labo kun labaatan yo labo fiifa ayaa qasab ka dhigtay in ciyaartooyda ay waraysi bixiyaan marka ay ku guulaystaan abaalmarinta xiddiga garoonka maadaama mabaabe uu diiday waxay fiifa ku soo rogaysaa ganac lacageed kulan walba uu ciyaaro laakiin mabaabe ma baahna inuu bixiyo ganaxaas maadaama xiriirka waddankiisa france ay taageerayaan oo ay sheegeen inay ka bixin doonaan xiddigooda ganax walba oo uga yimaada dhinaca vifa da-wade see u aragtaa in mabaabe guud ahaan buugaashaanka u daruuro inuu maandooriyaha khamriga waxaysiiyo see soo aragtaa ganaxan lacageed ay vifa duldhigtay fadlan qaybtooose ra-yigaaga komantiga nogu reeb haddaa tahay khabiir dhinaca ciyaaraha